wasiirka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta afka hooyo maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ayuub Cabdiraxiin Cali ayaa eegay warkaasi faahfaahintiisa maanta oo kala 22 Febraayo qaramada moodoba uu astaysay in la xuso maalinka afka dunida looga hadlo ayaa munaasabad lagu maamusayo waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda BSU halkaasii ay ku sugnayeen dad xiisaynayay ka qaybgalka madashaasi munaasabadan oo halku dhig looga dhigay afkaagu waa aayaha ubadkaaga inta ay socotay waxa diirada lagu saaray sidii loo soo noolayn lahaa erayadii hore ee afka Soomaaliga oo la sheegay inuu sii dabar go'ayo iyadoona madashaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo buugaag xambaarsan muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga hal door siciil shidaad oo ka sheekeeya waxa uu xambaarsan yahay afka Soomaaliga ayaa tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin haysta afka Soomaaliga afkeenu asaga ayaa inoo sheegay meesha aynu ka nimi iyo cidda aynu nahay in qaranka Soomaaliyeed uu soo jiray ugu yaraan 6000 oo sano afkeena ayaa inoo sheegay waxa la rabaa 4 qolo oo af Soomaaliga leexintiisa ugu xoog badan oo kala ah madaxda dawladda goobaha waxbarashada ninka macallinka ama aqoonta ismidaya wuxuu u qabaa hadii erayo ajnabi ah una hadalkiisa ku badan aqoontiisu inay gaasir tahay waa arrinta nafsiga ee goobaha waxbarashada madaxda ganacsiga madaxda dawladda iyo warbaahinta 4 qolo ayaa ugu weyn oo mas'uul ka ah af Soomaaligu inuu si laalaado dal ka dhaco 4 qolo waa inay dib isku noqdaan oo ka daayaan wax af dindaabyada af Soomaaliga ay ku hayaan oo wacyigooda iyo saqafadooda dib ugu noqdaan maxamed xasan xukun gudoomiyaha akadeemiyad goboleedka afka soomaaliyeed ee aga ayaa tilmaamay in madaxda iyo dhalinyarada soomaaliyeed ay dayaceen afki hooyo loona baahan yahay inay dhammaantood u istaagaan sidii laysaga kaashan lahaa soo noolaynta afka soomaaliga dadkaas soo korayo jaamciyinta oo ubadkii cilmiga xambaarsanaa maamulkana noqonahaya inay afka ka badbaadiyaan kufaanidda iyo kafaanidda iyo ka yaqyaqsiga afafka kale ubadku waa ka loo dhiibahayo abloogga harkii aan dhaxlay afkiisa hooyuuna wax ku fahmahayaa sida halkan aad ka aragtaan oo ah aayaha ubadka cilmi buu ku fahmayaa wax kastuu ku fahmayaa afka uu aayihii ah cilmi ku fahamkiina uu ah ummad waliba marka waxay leedahay abloogga harkeeda way ilaashataa way dhowrtaa ugu dambeyn wuxuu u noqdaa ramsi ama sumad ay iyadu ku faanto iskuna garato wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland maxamed cali faarax oo soo gunaanaday munaasabaddaasi ayaa dhankiisa bogaadiyey cid walba oo u taagan inay ka qayb qaataan ololaha badbaadinta afka hooyo maxamed cali ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay afka hooyo ka dhigeen luqadda koowaad ee lagu gudbiyo aqoonta lagu barbaariyo ubadka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Puntland ummad walbaana maanta adduunka waxay taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo dhaqankeeda iyo soo jiraalkeeda ay ku qortaa afkeeda weyn bal in badan oo adduunka ka mid ihi luqadaha waxyaalaha cilmiga ah ama maadooyinka cilmiga luqadooda ayay ku qaataan taasoo ku tusaysa in luqada qofku hooyo ay tahay shayga ugu muhiimsan ee qofku ku fahmi karo waxa uu baranayo dadaalkan waa mid loo baahan yahay bahda waxbarashada oo jaamacaduhu ugu horeeyaan dadaal weyn baa runtii laga sugayaa waa soo noolaynta afka jaamacadaha runtii maadada af Soomaaliga waa lagu dhigaa daraasaad Soomaaliya wasaaradda waxbarashaduna runtii manhajka saddexda qayboodba waa lagu qoray ama saddexda luqo luqada Soomaaliga carabiga iyo ingiriiska intaba waana maada asaasiga oo ka mid ah mawaada asaasiga ee wax lagu barto laakiin intaa ka badan buu u baahan yahay waxaan loo baahan yahay dhammaan dowlad iyo shacabba in loo gurmado af Soomaaliga wuxuu qayb ka yahay dhaqankeenna wuxuu qayb ka yahay jiritaankeenna wuxuu qayb ka yahay isku xirkeenna iyo midnimadeenna Ayuub Cabdikarin Cali Somali Cable TV Garoowe